بسم الله الرحمن الرحيم كسول وهذا Somali tutorials iyo cashiradii Python-ka cashirkii 19aad cashirkan wuxuu inooga bilaaban doonaa Tuple ama Tuple labadaba waa loogu dhawaaqa waxaan hore soo qaadanay listiska Python-ka tan ku jirnay listiska waxyaabo badan information badan ku saabsan ka soo hadlay haddana waxaan ka hadlaynaa Tuple muxuu yahay Tuple-ka listiga muxuu uga duwan yahay sidee program Tuple loo sameeyo ayaan ka hadlaynaa iyo muxuu qabtaa Tuples are used to store multiple items in a single variable. Marka aragtid items badan inaad ku keydisid hal variable tuples ayaa la isticmaalaa sidoo kale listigna waa la isticmaalaa laakiin waxay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Tuple is one of the four built-in data types. Tuple-ka wuxuu ka mid yahay afarta data types ee ku dhisan Python-ka. Kuwaasoo loo isticmaalo inay keydiyaan collections of data ama group of data xog koox ah inay keediyaan saddexda kale waxa ay yihiin list oo aad hore u soo qaadanay casharadii muxuu ahaa dad ku laabatid muxuu ahaa cashirkan ka horeeyay list ayaan dhowr cashir uga soo hadalnay oo wax warbixin badan ka soo sameynay ama programyo badan ka soo qornay set in dictionary no ay noo dhaman yihiin oo iyagana waxa ay ka hadlaan collections of data ama group of data ama xog koox ah ay ka hadlaan kulligood marka waxay leeyihiin different quality-gooda iyo sida loo isticmaalayo so Tuple-ka marka waxaan dhahnay wuxuu la mid yahay listiga laakiin wax ay ku kala duwan yihiin jira maxay tahay tusaale Tuple-ka data-da markii aad ku store gareysid oo create gareysid items-ka Tuple-kaas ku jira ama xogta ku jirta lama bedeli karo markii la create gareeyo laakiin listiga mar walba waa la bedeli karaa program ahaanna waa arki doonaa a tuple is a collection waa muxuu ahaa group of macnaha wax la isku geeyay which is ordered kaasoo nidaamsan isku xiga unchanged oo ah mid aan isbedelaynin listiga meesha uga duwan yahay waa immutable ayaa lahaa immutable waxa aan isbedelaynin daatada ku jirta isma bedesho inta badan Tuple-ka waxaa loo isticmaalaa markaad rabtid inaad keedisid sidoo kale xog aad rabin inay isbedesho ama in update aysan ku dhicin ama xogtaas mar walba fixed ahaato aad rabtid markaas muxuu ahaa la isticmaalaa Tuple-ka muxuu ahaa informationada arabin inay isbedelaan ayaa Tuple-ka loo isticmaalaa inta badan asaga listiga uu ka dhaqsi badan yahay marka la access gareynayo so Tuple-ka marka itemskiisa isma bedelaan Tuples are written Tuple-ka waxa loo qoraa with round bracket ayadoo la isticmaalayo round bracket ayadoo la isticmaalayo waa sameyn doonaa oo arki doonaa itemska marka waa data-da ama values-ka gudaha Tuple-ka ku dhex jira waxay yihiin ordered kuwa nidaamsan and unchanged kuwa aan isbedelaynin allow duplicate values qiimo oo muxuu ahaa isku mid ah waa gelin kartaa oo it means qiimaha Tuple-ka dhexdiisa ku jira waa soo celcelin kartaa listigu la mid yahay muxuu ahaa daatada waa soo celcelin kartaa laakiin markii aad create gareysid Tuple-ka information ku jira ka bacdi ma la bedeli karo Tuple items are indexed waxay isticmaashaa sida listiga index ayay isticmaalaysaa Tuple-ka waxaad isticmaalaysaa indexiga 0 ka soo bilaabana ilaa iyo n-1 so first item-ka 0 ayuu qaadanaa index position-kaas macnaha tixraaca numberka uu leeyahay 0 ayuu ka bilaabana ilaa iyo numberka ugu dambeeyo markaas inta Tuple-ka ku jirto n-1 ah so haddii aan program ahaan sameyno Tuple-ka tusaale ahaan waxaan u qaadanaynaa variable ama object ayaan create gareynaynaa so Tuple waa dhihi kartaa magaca waa qaadan kartaa inkastoo magacan uu yahay keyword Tuple uu yahay laakiin haddii aan qaadan wax problem ah ma lahan equal ayaa isticmaalaynaa waxaan u assign gareynaynaa qiimo marka items badan ayaan rabnaa inaan ku keydino so maxaa isticmaalaynaa round bracket ayaa isticmaalaysaa listiga waxaa la isticmaali jiray square bracket ayaa la isticmaali jiray kan laakiin waxaa la isticmaalaa round bracket ayaa la isticmaalaa Tuple-ka so hadda items galina tusaale ahaan oo kale 20 items inta badan sida listiga waa comma lagu kala saaraa itemska 20 iyo 30 ay inta rabta ku store gareyn kartaa so intaan ku store gareynay haddii aan rabno markii aan daabacno simple print ayaa soo qaadanaysaa Tuple object-ga ayaa dhex dhigaysaa sidaan waxa uu kugu daabici doonaa itemskan ayuu kugu daabici doonaa haddii aad daabacdid itemskan waxa arki doontaa 10 20 30 40 oo ah information-kii ama itemskii values-ka Tuple-ka aad ku store gareysatay markii aad create gareynaysay ayuu intaas noqonaa haddii aragtid waxaad daabici kartaa hal item mar walba waa daabicin kartaa sababtoo ah waxaad isticmaalaysaa bracket ayaa isticmaalaysaa waxaad dhex gelinaysaa numberka indexiga oo muxuu ahaa
tusaale ahaan oo kale position kan indexigiisa waa 0 kan waa 1 kan waa 2 kan waa 3 saasay u soconaysaa. So hadda 0 dhaho item kan wuxuu i daabacaa tuple objectigan position 0 itemka ku jira oo ah itemka ugu horeeya ayaa la daabici doonaa 10 bis ayaa soo bixi doonta 10 soo baxday. haddii aan 1 meeshan ku bedelno indexiga waxa uu inoo daabacaa 20 oo ah itemka labaad. haddii aan 3 ku bedel haddii aan 2 ku bedelno oo ah itemka saddexaad muxuu ahaa 30 ayuu inoo daabici doonaa oo ah 30. itemka haddaan meeshan 3 ku bedelno wuxuu inoo daabici doonaa 40. So it means mar walba haddii aad rabtid inaad single item access garaysid waxaa isticmaalaysaa indexiga itemkaasi meeshan position ku jira ayaa isticmaalaysaa. haddii aad rabtid marka inaad dhammaantiis wada daabacdidna objectigan ayaa sidiis usoo qaadanaysaa. haddii aad daabacdidna itemska dhan ayuu ku daabici doonaa. waxaa jirta marka tuple waxaan dhahnay itemka lama bedeli karo marka la create gareeyo. tusaale hadda waa fiirinayna waxaa leenahay tuple aan soo qaadanay kii aan create gareynay kabacdi waxaan access gareynay tusaale ahaan oo kale positionka koowaad oo ah position 0 itemka ku jira waxaan ku bedelaynaa tusaale ahaan oo kale 98 number isaga bedelaynaa. So it means waxaan rabnaa in update gareyno ama modification ku sameyno tuplekii waxaana ku jirta 10 20 30 40 informationkaas waa fixed isma bedelayso. annaga hadda waxaa access gareynaynaa assignment operator isticmaalayna waxaan rabnaa qiimaha 98 inaan u assign gareyno tuplekan position 0 itemka ku jira. haddii aad daabacid error soo bixi doono fiiri error soo baxay wuxuu ku dhahay tuple object does not support item assignment. So item assignmentiga waa marka qiimaha waxyaabo la siinayo assignment Allah. So haddii waxa sameeysid modification aad sameeyso waa tupleki itemka marka ma ogolo inaad wax ka bedeshid immutable waa marka. So waa inaad ogtahay listiga waxay ku kala duwan yihiin. listiga haddii aad taqaanid nidaamka haddii aad sameeysid listiga waa uu aqbala item inaad bedeshid laakiin tupleka ma ka aqbala item inaad bedeshid. So listiga haddii rabtid inaad fahantina casharadii aan soo dhaafnay ayay ku jirtaa. waxaa kaloo jirta tupleka marka gudihiisa informationka aad ku keedinaysid كما ayaad ku kala saaraysaa waa soo sheegnay. waxaa kaloo jirta haddii aad rabtid information kala duwan ama data kala duwan sida number string muxuu informationka looma fiirinayo tupleka waa ku keedin kartaa. hadda intaana waa numbero waxaa kaloo keedin karnaa tusaale ahaan oo kale haddii aan tusaale ahaan oo kale books aan meeshan ku qorno books waa string waa data type-keeda waa string kana waa number waa integer. dabcan labadan data type kala duwan yihiin looma fiirinayo tupleka waa ku keedin kartaa. haddii aan dhaho kale soo qaado kale true ama false aan isticmaalno oo data type-keedu uu boolean yahay ayadana waa data type kala duwan. hadda saddex data type kala duwan aan isticmaalnay waxaan ku keedinay tuple ku keedinay. So tupleka waxaa ku keedin kartaa information kala duwan. haddii aad daabacdid fiiri maxaa ku soo baxay 10 20 30 40 books iyo true oo sidaad meesha muxuu ahaa informationkii u tala gashay ku daabacaa. So lama fiirinayo data type ka keedinaysid wuxuu keedinaa muxuu any data type ku keedin kartaa information waxaana sidoo kale sameyn kartaa inaad access gareysid mid walba position ku leeyahay. hadda books kaas oo aad access gareynayo location kan waa 3 kana waa 4. so maxaa sameynaa 4 ayaa access gareynaa books kaliya ayaa la daabici doonaa. so ujeedid books ayaa soo baxday. hadda location 5 access gareeyo macnaha itemka shanaad muxuu ahaa oo ka wado positionka shanaad marka 0 laga soo tiriyo oo lixaad oo noo yahay inaga true ayaa soo baxaysa kaas oo uu ka wado itemka inta yaala ayuu inoo daabacay. so sidaan marka waa marka aad rabtid inaad information kala duwan aad tuple ku keedisid. waxaa kaloo jirta marka aad rabtid tupleka inaad fiirisid data type-kan nooca data type uu yahay waxaa isticmaalaysaa functionka type sida listiga hore usoo isticmaali jirnaba type function ayaa isticmaalaysaa. waxaad dhexgelinaysaa objectiga markaasi data type-kiisa aad rabtid inaad jeekaraysid sida hadda tuplekan oo kale. hadda haddaan daabacno waxaa inoo soo baxaysaa classkiisa inuu yahay tuple. waxaa inoo soo baxday class tuple. so micnaheedu waxa uu yahay listiga iyo tupleka iyo waxyaabahaas la isticmaalayo variable-ka ku keedinaysid waa object dabcan. so python object kasta python kaliya maahan waa programming oo dhan waa ognahay object kasta waxa uu leeyahay class uu ka tirsan yahay. so data type-kiisa ama class-kiisa waa tuple. saa ujeedid waxaa ku soo baxaysa tuple. so marka rabtid marka nooca data inaad ogaatid mar walba waxaa isticmaalaysaa type function kabacdina object ayaa dhex dhigaysaa iyadaa ku daabacayso. waxaa kaloo jirta haddii aad rabtid oo kale tusaalahaan oo kale hal item inaan ku keediyo tupleka hadda 10 oo kale meeshaan ku keediyey sidaan programka error sooma baxayo laakiin tuple ahaan uma qaadanayo programka integer caadi ayuu ku daabacaa. type-ka fiiri hadda markaan rabnaa fiirino
hal item ku store gareysan. So haddii aan daabacin maxaa soo baxay typekiisa classkiisa integer ayuu dhahay oo meeshaan dhan hadda tuple ah u maleysa ay ku qoran tahay ma ahan wax ku qoran Python waa number caadi isaga tahay si marka Python ka aad rabto inaad ku store gareysid oo kale hal item inaad tuple ku store gareysid waxaa la sameeyaa comma ayaa itemkaas gadaashiisa la dhigaa wax kale ha isticmaalin haddii aad rabtid laakiin commadaas inuu Python ku garto in tuple uu yahay hadda programka daabacid fiiri waxa ku soo baxaysa classkiisa inuu yahay tuple inuu yahay. So qaabkaasna waa qaabka aad one item marka ku keedinaysa tupleka oo isticmaalaysid marka haddaan kusoo laabana marka tuplekii ama slideskii ordered maxaa laga wadaa waa nidaamsan yihiin. When we say tuples are ordered, it means that the items have defined order. nidaam isku xigxig oo qeexan ay leeyihiin that will not change kaasoo isbedeli doonin so isku xigxigaan itemka ugu horeeya kan kala ku xig kan kala ku xig kan kala ku xig ma isbedelayaan. Unchanged hadii lagu dhaho unchanged iyada si fasira sabatan tuples are unchanged meaning micnaheedu waxa uu yahay that we cannot change inaan bedeli karin micnaheedu waa add kuma dari karno remove kama bixi karno items-ka after the tuple has been created. Marka tuple la create gareeyo item ma bedeli kartid ma bixi kartid ma ku dari kartid tupleka sidaas uu samaysan yahay waa fixed. Duplicate values waa ku store gareyn kartaa oo muxuu ahaa hadda tusaale ahaan oo kale 10 kale haddaan meeshaan dhigno 10 iyo 10 waa laba values haddaan daabacno 10 ayaa inoo soo bixaysa. So inta waa inaan type ka bixinaa si daatada u aragnaa. Haddaan daabacno tusaale ahaan oo kale 10 10 inoo soo bixaysa looma fiirinayo nooca daatada meesha ku keedinaysid iyo inaad soo celcelisay maadaama index ay isticmaalayaan. So tupleka waa soo celin kartaa duplicateska kuwa kale arki doono duplicates diidayo waa noo soo socdaan. So since tuples are indexed maadaama index isticmaalaan items waxay leeyihiin muxuu ahaa you can have waxaad haysan kartaa items oo same value ah. Tuple length marka rabtid inaad check gareysid inta items ee tuplekaaga kugu store gareysan waxaa isticmaalaysaa length function ayaa isticmaalaysaa ama length method ayaa isticmaalaysaa waa functionka lagu check gareeyo marka rabtid inaad tusaale ahaan oo kale lengthiga ama inta items ee ku jirta tupleka awaatid. tusaale ahaan hadoo kale haddaan 10 20 dhahno 30 40 saa ujeedno 1 2 3 4 4 item noogu store gareysan tuplekan. marka rabna inaan ogaano marka maxaan sameynaynaa waxaan isticmaalaynaa length function ayaa isticmaalaynaa tupleka objectiga ayaa dhex gelinaynaa print ayaa isticmaalaynaa. So waxay soo celinaysaa 3 item 4 item 5 item intaas ku jirto hadda 4 ayna daabici doontaa haddii aad daabacid waxa soo bixi doonto 4 ayaa soo bixi doonto. So mar walba aad rabtid inta items kugu store gareysan tupleka waxaa isticmaalaysaa length method ayaa isticmaalaysaa. So next waxa uu leeyahay create a tuple with one item oo hadda informationka aan ka soo hadlaynay hal item tuple marka aad rabtid inaad create gareysid waxaa isticmaalaysaa mar walba comma informationka waa hadda kaga soo hadalnay. haddii aad ka gudbo tuple itemska data typeska tupleka iyadana wax soo sheegnay oo waxaan dhahnay data typeka tupleka looma fiirinayo waxa data aad ku store gareysid nooca data aad ku store gareysid inaad soo celcelisay in kale laakiin kaliya waxaa la fiirinaa inaadan bedeli karin daatada ayaa la fiirinaa muhiimadda taas waa. So tupleka waxaa rabtaa ku store gareyn kartaa string ha noqdaan integer ha noqdaan boolean ha noqdaan data typeska aad ku store gareysid. tusaale tuplekan waxaa ku store gareysan saa ujeedid apple string ku store gareysan simple saas aan dhigi karnaa. kanna waxaa ku store gareysan number ayaa ku store gareysan kanna waxaa ku store gareysan boolean ayaa ku store gareysan data typeka. Tuple can contain different data types noocyo data kala duwan ayaa tupleka isugu keeni kartaa hal meelna waa ku keeni kartaa goonna waa u kala keedin kartaa adiga uga xiran tahay. hadda fiir tuple 1 abc waa kii string waaye 34 waa integer waaye kanna waa muxuu ahaa boolean waaye kan waa integer sidoo kale kanna waa string. So data types kala duwan ayaa la isku isticmaalay. Okay next waxa uu leeyahay access tuple items-ka haddii aad access gareynaysid ama aad rabtid inaad tusaale ahaan oo kale isticmaashid single item ama item kala duwan oo kale waxaa la isticmaalaa indexga la isticmaalaa iyadoo la isticmaalayo square bracket. tusaale ahaan oo kale hadda apple banana cherry ayaa 3 item meeshan ku store gareysan haddii aad daabacid printer dhahdid oo tupleka objectiga aad soo qaadatid square bracket aad isticmaashid kabacdina aad locationka isticmaashid oo hadda 1 oo kale banana ayaa inoo soo bixaysaa. Negative indexing waxa uu yahay
indexingan oo minus la siiyey so wuxuu kasoo bilaabaa hadda 0 1 2 3 ay u soconaysaa marka caadiga ay tahay laakiin hadda negative indexing ay isticmaalaysid tusaale ahaan oo kale negative indexing minus 1 ay kasoo bilaabataa gadaal ay kasoo bilaabaysaa itemkan ugu dambeeya kana kasoo haddaan daabacno hadda tusaale ahaan oo kale tubalka haddaan isticmaalno tusaale waxaan isticmaalaynaa kan waxaan leenahay tubalkan square bracket ayaan isticmaalaynaa indexiga waxaan gelinaynaa -1 so -1ka waa itemkan ugu dambeeya 40 kanuu kasoo bilaabi doonaa -2 waa kan -3 waa kan -4 waa kan saas uu soconaa negative indexing alla haddii aad daawacid fiir 40 ku soo bixi doonto so 40 ku soo baxday haddii laakiin aa 1 muxuu ahaa daawacdina maxaa ku soo baxay fiiri haddii aa 1 daawacid waa 20 ayaa ku soo baxaysa so waa inaad kala fahansan tahay marka caadi u isticmaalaysid positive muxuu ahaa number aad isticmaalaysid index ahaan oo kale 0 ayaa kasoo bilaabaysaa hore u soconaysaa muxuu hore kasoo bilaabanaysaa gadaal u soconaysaa laakiin negative indexingka -1 ayay ka bilaabataa 0 ka bilaabataa iyada so negative minus muxuu ahaa 0 ma jirto -1 ay ka bilaabanaysaa 40 kaas ama numberka ugu dambeeya ayaa ama itemka ugu dambeeya ayaa mar walba wuxuu noqonaa itemka kugu horeeya oo aad daabicaysa -1 isticmaashid so -2 hadda dhaho kale kasoo qaado kale 30 ayaa la daabici doonaa saa ujeedid 30 ayaa la daabici doonaa haddaan -4 dhahana waxaa la daabici doonaa 10 ayaa la daabici doonaa oo itemka ugu dambeeya ah so mar walba waa negative indexingka iyo muxuu ahaa qaabka u isticmaalaysid iyadana waa qaabkaas oo -1 -2 adiga intaa rabta isticmaali kartaa hadda saa ujeedid -1 itemkan la daabici doonaa jeeri so marna marka inaan videoga dheereeno item tubalka ayaan ku sharxinay informationkiisa next waxaan ka bilaabi doonaa hadduu alidmo sida range of index tubal loo isticmaalo iyo programyo kale aan qori doonaa insha Allah meesha ayaan ku sameynaa billahi tawfiiq